maanta oo ay taariikhdu tahay 18ka bishii 7aad 2023 waxaan noo qabsoomay kulankeenii guddiga joogtada. Runtii kulanka maanta wuxuu ahaa kulan looga hadlayay arrimo xasaasiya. Ajendaheena wuxuu ahaa ka tashiga isku shaandheynta guddiga golaha aqalka sare, dhageysiga warbixinta guddiga arrimaha gudaha iyo federaalka ee aqalka sare. Waxaa kasoo baxay isku shaandheyntii hortay waxaa la go'aamiyey in guddi loo saaro, qodobka labaadna waxaa la go'aamiyey guddiyada qaar oo baahidooda taagan tahay waxaa loo ansixiyey oo in lagu biiriyo lagu kordhiyo guddiga maaliyadda, maadaama arrintaas ay muhiim ahayd oo taagnayd. Guddiyada kalena waxaa loo saaray sidii isku shaandheyn loogu sameyn lahaa. Qodobka labaad waxaa la go'aamiyey in laga hadlo dhibaatada ka taagan iyo go'doominta ka taagan Baydhabo, maxaa yeelay iyadoo dhibaatooyinka ay haystaan deegaanada ay aada u tiri badnaayeen oo degmooyin ahaan loo go'doonsanaa, hadda gobolkii oo dhanaaba go'doon galay, arrinkaasna waxaa laga yeeshay dood adag. Waxaa warbixin laga dhageystay guddiga arrimaha gudaha iyo federaalka oo runtii guddoomiyaha guddigaas warbixin waafi ah ay ka keentay arrimaha guddigaas uu ku howlan yahay, hadday ahaan lahayd dib u heshiisiin, hadday ahaan lahayd in isteedyadii la aado. Ugu dambeyntii waxaa soo baxay in tallaabo hore loo qaado golaha uu yeesho doodo ku saabsan federaalkii, doodo ku saabsan dhibaatooyinka ka taagan dhammaan dowlad goboleedyada. Marka waxaan rajeynaynaa in ay doodahaas ka soo baxaan doodo miradhal ah, haddii Allaah awoodda la yiraahdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.